waxaa caawo sir rasmi a magaalada dooxee caasimada dalka qadar uga furmi doono koobka adduunka oo afartii sano hal mar la qabto soddon iyo labo dal oo ka kala socda caalamka ayaa ka qeybgalaya koobkan waxaana ciyaarta ugu horreysa oo ka dhaceysa groonka albeyd lagu daafuri doonaa xulalka qadar iyo kuwa door sida uu sheegay daaciga doctor faysal al haashimi shan boqol konton iyo siddeed qof ayaa durbaba ku soo islaamtay dalka qadar iyagoo si toosa u qaatay diinta islaamka dhacdooyinka sida weyn looga soo tabinayo koobka adduunka sanadkan ayaa ah in waddanka martigelinaya ee qadar uu markii ugu horreysay abid ka qayb qaadanayo koobka adduunka waxayna noqon doonaan dalkii ugu horreeyay carbeed ee martigeliya tortankan koobka oo soconaya muddo siddeed iyi labaatan cisho ayaana si weyn dunida oo dhan looga wada sugayaa waxaana la filayaa inuu noqdo kii ugu fiicnaa koobka adduunka abid ee la qabto dhacdooyinka sida aadka loogu hadal hayo koobka adduunka ee caawa furmaya ayaa ah sharciyo cusub woo ay soo saartay dowladda martigelineysa koobkan taa oo aada u saameyneysa shaqhsiyaadkaaan haysan diinteena islaamka dowladda qadar ayaana mamnuucday in ragga iyo dumarka aan xirneyn dhar aan astuuraad daheen inay ka soo muuqdaan garoomada lagu qabanayo ciyaaraha oo ilaa iyo siddeed garoon ay u asteysay dowladda qadar in lagu qabto koobka adduunka sannadkan dowladda qadar ayaana sannadihii ugu dambeeyey si weyn ugu diyaargaroobeysay abashada koobka adduunka ee labada kun laba labaatan waxaana dalkaasi gaaray dad ka badan laba milyan oo ruux si ay u daawadaan ciyaaraha xiisaha gaarka leh ee koobka adduunka maxamed daartgalmuqoka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qraabadaada la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed